dagaal culus ayaa mar kale xalay magaalada garowe dib uga qarxay iyada oo la maqlayo daryanka madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsanayaan dagaalkan ayaa ka socday dhinaca koonfureed ee magaalada garowe waxaana uu yimid kadib markii magaalada ay dib u soo galeen ciidamada mucaaradka kuwaasi oo mar kale isku fidiyey wadooyinkii maalnimadii shalay ahayd laga saaray ciidamadaasi ee uu dagaalku ka dhacay dagaalkan ayaa yimid saacado kadib markii islaam ciise islaan maxamed iyo suldaan siciid maxamed garaase oo ah labada isine gobolka nugaal ay sheegeen in dhinacyada dagaalamaya ay ka aqbaleen in ay xabadda joojiyaan oo ay kala qaadaan islamarkaasina ay ciidamadaasi dib dambe u dagaalameen inta xal laga in gaadhayo islaamka iyo suldaanka ayaa si kalsooni ku jirta warbaahinta ugu sheegay in ay reen, kayy, reen, in la xidriireen maamulka iyo mucaaradka ayna ku amreen in xabadda la joojiyo loona diyaargaroobo wada hadal islamarkaasina ay labaduba ka aqbaleen sidaana ay xabaddii ku istaagtay aanu raadinnay waa nala ka aqbalay dowladdii waa naga aqbashay <muchas> ciidankii dowladda xisaabsanaa dowladdui way soo qaaday xarumaheedii bay ku soo celisay kale oo garabka kale ahaa ayaguna waa naga aqbaleen xaruntoodii bay ku noqdeen dhibaatadaa dhacday oo dhimashada leh oo dhaawaca leh oo qaxa leh ayaanuga taxsiyadaynayaa dadkaasaan kor ku soo xusay oo ama islaamka ah ama soomaaliyeed ama reer bundland waxaan <laughs> leeyahay <laughs> dhibaatada dadka wada oo ama dhinaca dowladda ah ama dhinaca kale oo garabka kale ah dadka dhibtu ku dhacday ama dhintay ama dhaawacmay ama qaxay dadkii ilka loo hayey oo madaxdu madaxda u ahayd ciidankuna ciidanka u ahaa oo loo igmaday inay badbaadiyaaniin wixii ayaga bannaanka ka ah oo cadowgooda ah ay ka badbaadiyaaniin weeye ciidanku دولدنا وحوي ضد كان الدمان تجوجة هي الدل كان وحي ما ضح ذو هاي إذا لا لقيت وهم هاي كل عين لما يراه داني ما هاي كل ما دين بل يراه دا فيري أنت ما أنت هاي وضع هذا الباء سعودي كل ما سعودي وروح إني سقوط ما ضح كوا ضح هذا شه يا أرجع إني سقط ما دبا وحان هذا إدين شيء جينا دي أنا أرنتي سوق الله وحبت شو إن أنو كشغينو أنو رادني وأنا لك أقبلي دولة دي وأنا أقبل شيء إذا كي دولة حساب سنة دولة دي ويسوق <applause> عادي حرام هذي ويكسو علي شيء ويكون مهات سنة هاي أرتا حبدو أنو قال كهر من لكن في المدو هل كاسك كاس وحنو لأن هاي قال الله برلمانك يا حكومة دا يا مدحوينها إنه توتية <applause> <applause> نبض بعض الناس نبض غيره وحنا إلهي مهدي شئ أنتي إسلام كشيء جاي ووركوا هاي

قوله عن معارك أو اللي هو ده أُجيها يو أنت هذا بدن واكوا راي سا برلمان كفرت يانكي سي أشلدياشي سب أي دوت كقبل نبدين أنا أنت هالسواحي قبل لعبة هاي برلمان كوفرمي بس خلاه يحلل دم بأيام مركل أي مجال ده كسر حويده تاسي واسق واجك سنة ين لعبة دينع دجال كأياسى جاسكو صح dhinaca koonfureed ee magaalada garowe isla markaasina dadku ay dareemayaan in xaalad kaxsanaana ay jirto sidoo kale magaalada garowe xalay soo galay ciidamo fara badan oo ka yimid dhinaca boosaaso kuwaasi oo ka socda dhinaca xukuumadda lama oga halka uu ku dambayn doono dagaalkan markaasi u dhaxeeya ciidanka mucaaradka iyo ciidanka xukuumadda inkastoo xalay ay simadu sheegeen in xabad joojin lagu dhawaaqay sidui madaxweynuhu shalay dalbaday balse taasi ay dhaqangeli weyday suldaan saciid maxamed garaase iyo islaam ciise island maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arintaasi ay ka aqbaleen labada dhinac balse taasi ayaa markii dambe suurtoobi weydey siciid xasan faarax kyenen werarka puntland u doono soomaali suudanes hosbitaal daryeelda weyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka soomaali sudanes waa badqabka bulshadeenna